hoganka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee ucid oo maanta xarunta dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucid uu ku leeyahay magaalada hargeysa ku yeeshay kulan ay ku soo cilaaminayeen amaba ay ku soo doorayeen guddida qabarqaabada ee golaha dhexe ee xisbigaasi intuu shirkaas socday warbaahinta madaxa bannaan ayaa dibadjoog ka ahayd markii uu shirkaas soo idlaaday waxaa warfidiyeennada la hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee ucid jiir cali madoobe waxaana uu sheegay qodobada ay shirkaas ka soo saareen isagoona caddeeyey in shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee ucid uu ka qabsoomi doono magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer shirkii kan ka horreeyey ay isugu yimaadeen guddida fulintu waxaa hore loogu iclaamiyey 8-daatanka bisha ogost 2019 inay noqonayso maalinta uu dhacayo shirka golaha dhexe ee xisbiga ucid guddida fulinta ee xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga 7-aad golaha dhexe ee xisbiga ucid guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran guddoomiye profesor qaasim sheekh ibraahim tubeec isla markaana guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee xisbiga 2 injineer axmed xirsi ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida isla markaana ah xoogayaha guud ee xisbiga maxamuud cali muuse jeer inuu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe cali saleybaan maxamed bashiir xasan xamari cabdirashiid ibraahim isaaq sucaad cabdilaahi cali guray profesor axmed cabdi muuse abiyan yuusuf kayse cabdilaahi cabdiqani ibraahim salaf oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu oo uu guddoomiye u yahay profesor qaasim sheekh ibraahim tubeec qodobka 2-aad guddida fulintu waxay isla qaadatay guddida fulinta ee xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga 7-aad ee golaha dhexe ee xisbiga ucid lagu qabto gobolka togdheer caasimadiisa burco qodobka 3-aad guddida fulinta ee xisbiga ucid waxay xukuumadda soomaaliland u soo jeedinayaan inay xeer ka soo saarto dadka rayidka ah ee warbaahinta isu marinaya hadallada iskudirka ah qabyaaladda ah shaqsi weerarka ah iyo hadallada kale ee waxyeelaya wadajirka nabadda iyo wada noolaanshaha shacabiga soomaaliland sidoo kalena waxa ay guddida fulinta ee xisbigu ucid u soo jeedinayaan in xukuumaddu xeer ka soo saarto warbaahinta baahisa wararka kicinaya fidnada kalana fogeynaya bulshada reer soomaaliland waayahay xogaye magacaygu waa cabdijabaar maxamed xuseen waxaan ka socdaa telefishinka erial waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo maanta waxaad ka hadlayseen ood guddidiin ka shiraeyseen amaad guddi u magacaabayseen qabanqaabadii shirkii golaha dhexe xisbiga maxaa ku soo beegay maanta inaad ka hadashaan warbaahin iyo dadaa sheegaysaan inay dad kicinayaan maadaama ood golihii dhexe iyo qabanqaabadiisii ka hadlayseen hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeedhayey warbaahinaha qaarkood ee laysu marinayan baan ugu kalifay halkanna ka sheegi maayo idinkuna waa ogtihin asalaamu calaykum waraxmatullahi cabdijabaar maxamed xuseen warka telefishinka erial hargeysa